soo dhawaada saaxiibta qaaliga maanta waxaan bilaabi doonaa qaybta labaad ee CBC-ga ee maanta halkan aanu ka bilaabi doonaa aan ku buuxin doono macluumaadka qofka la gelinayo ee natan introduction indikasi halkaas waa ID-gi iyo gender-kii qofka ee male iyo female uu yahay in ku eegayno in arrow-ga la raaca gaas aan click siinaynaa wadarka sa female and male ina siinaya xaggan kale waa qofka magaciisi daadad gelinaysa qofkiisa ama month haddu qofku yaa du days ilma xayri jiro xaggan kale waxa weeyaan character of bed examination qofku leeyahay oo haduu sariir yaalo isbitaal yaalo haddii kale oo aanu isbitaal oolin oo department-ka uu laabku yahay ayaa halka ku qoraysaa department-ku waa noocee ayaad saa ugu qoraysaa halkan waa sandarkii ciddii soo dirtay halkana waa tastarka cidda sameynaysa iyo jackinka qofkii jack garaynaya kadib markaa taska dhammaysay yes baad ku dhufanaysaa saas baad waxa weeyaan ku dhammaysay taasina waa qaybta labaad ee CBC-ga inoogu hadhay ii doonaa qaybta saddexaad oo resultiga marka la geliyo siduu usoo saarayo insha allah haddii ilaahay idmo aan si fiican ula soconnaa saaxiibta qaaliga mar walbana yaynan ka ilaawin sheertiyo laagta saaxiibtana aan gaadhsiino ii faydadeenoola mar walba halkan kusoo gudbinaynaa ardaydana hale la wadaago aadaad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.